بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم داود يال صاحب بيال هل كان ونحر كوركا كوسو دبادا وركي يقدم بيان ذي كقاها إنو الصماليا يوحيابا مركا تاغن الديال وين رالو كنقضو وحيابا داود دونتان وحكم النقون دونا ابنه لغير يقدد قحل انتقلافات كوامر دك دقاه لغو سورغي محويا حي وربحين عن ذي كقسو قدبين دونا أحمد قرغور وحو باشا وعيس لكو قاضي الدقال كرام درا جنرال عبد الرحمن توري يرى افكا فرتي اريما بدن كو دليعي قرقور وحنا دي سو غدبن دونا ورو هادل كاسي او كغا يري عيابا كلا داو دونتان وحكمين نكون دونا مخا لغا ييليا كراسي اي حلاليين غدغي او شلي اريا رئيس الوزراء روبله وحنا دي سو غدبن دونا غوانو اي وحيابا مركاسي سو بخيا اي هادل مركاسي باق كو ادن واريما سو كو قوتما General Udwana, that Hogan Yalogas, they were behind the Kahina Talia, Idenka, Military Guy Somalia. And this is a good Bindona Godaboda, Yakuaka, Dialu, and Ralu Kanodo, Alkanwa Nuhurko worker. So do well the Dawa the Yal Kuso Bira Bugan, Gambarel Kafurta, Leg Grey, Sher Grey, Arada the Wakurata in a Kadibo, and Ukubilano. Abni Legacho G. Good digger Halenda Glafatka, or Amar Dekdega Lugusu Rugay. Kadi Marki Rezul Wazari Mohammed Hussein Roble. وجودiga حالinta khilaafaadka doorashada ka yariyay 7 xubnood oo gudoomiye markaasi uu ku jiray gudigaasi ayaa waxa la sheegay in sidoo kale uu bixiyay amar ah in laga saaro hoteelkii ay degnaayeen ama dawladdu ay dejisay hoteelkaasi oo lagu magacaabo Shabeel oo xarun u ahaa gudiga ayaa waxa la sheegay inuu tagay wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ciidamo wata isagoo xubnihii halkaas ka saaray gudiga uu qabtay saacado kooban inay uga guuraan hoteelka amarka oo ah in xubnahaasi laga saaro hoteelka ayaa waxa la sheegay inuu bixiyay raisul wasaare Maxamed Hussein Roble oo isagu gaaray go'aankii gudiga xalinta khilaafaadka looga saaray todobaadasi xubnood xubnaha laga saaray gudiga ayaa qodob ka mid ah warsaxaafadeed ay ku diideen inay aqbaleen go'aankaasi waxay ku cambaareen hanaankii uu la dhaqmay wasiir Cabdullaahi Maxamed Nuur wasiirka amniga qaranka Soomaaliya oo sida ay sheegeen u geystay handadaad aga jugleen una qabtay laba saac inay markaas uga guuraan hoteelka gudigu wuxuu si gaar ah uga xun yahay una cambaareenaya hanaankii argagaxalaha ee wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur uu la dhaqmay xubnihii gudiga kadib markii uu xarunta gudiga la soo galay ciidamada hubaysan isagoo xayiraad handadaad aga jugleen u geystay xubnaha gudiga kuna amray inay hal saac gudihiisa uga guuraan xarumahooda hadii kale ay muteesan doonaan ciqaab xariiq ah taas oo had gudub ku ah xasaanada xubnaha gudiga sharaf dhacna ku ah xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xubnaha laga eriyay gudigaasi todoba xubnood ee shaqada laga eriyay waxa ka mid ah gudoomiyihii gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Hussein Maxamed Maxamuud Lucky oo shalay shir jiraa'id uu qabtay ku sheegay inay markaasi gudashada doorashadu kala kulmayaan culaysyo siyaasadeed isagoo golaha wada tashiga qaranka iyo midowga musharaxiinta si isku mid ah uga dalbaday in lagu kalsoonaado qaabka ay u gudunayaan hawshooda isagoo ku dooday inay heystaan madax bannaani buuxda oo garab gaar ah ay markaasi aheen daacadaysan u aheen geesta kale Ahmed Qorqor wuxuu beesha wacays la ku qaaday dagaal karamadir ah sida waxa yiri General Abdirahmaan Tuur yare oo kamid ah musharaxiinta kursiga markaasi uu ku soo baxay agaasimaha ku meel gaarka ah ee Nisa xilibaan Yasiin Farey ku loolamayay ama waa doonayay inay ku tartamaan waxa uu sidoo kale talay tusaalooyin culus u diray madaxweynaha Galmudug Ahmed Cabdi Kaariya Qorqor isaga oo yiri siyaasi la hadlaya siyaasi kale maanta maahi waan kula dardaarmayaa walaalkayow Cabdiraxmaan Tuur yare ayaa ugu horeen madaxweyne Qorqor ku eedeeyay inuu beeshiisa wacays la ku qaaday dagaal karamadir ah isagoo wax garadka beesha Qorqor ka codsaday inay arinta soo farageliyaan oo aysan indhaha ka fiirsan sida uu wiilkooda ula dhaqmayo beesha wacays le Qorqor waxaad fursad u heshay inaad Galmudug xukunto qaar ka mid ah beelaha Galmudug waxay maanta dareemayaan inaad go'aansatay inaad kuraastooda xoogto madaxweyne waxaad maanta haysataa janis aad isku saxdo dadan ayaa dareensiisay in aysan muhiim u ahayn maamulkaaga ayuu yiri Cabdiraxmaan Tuur yare sidoo kale General Tuur yare ayaa madaxweyne Qorqor kula taliyay in haddii uu la dagaashan yahay siyaasi ka dhashay beesha wacaysle
oo san ku tagrifalin xuquuqda beesha ee dagaalku ku ekaado shakhsiga is hayaan qorqor inaad masiirka bulsho dhan fudaysato oo aad degdeg go'aan uga gaarto oo dhaxal weyn reebi kara oo wada jirka galmudug iyo mustaqbalkaaga siyaasadeed cawaaqib xumo ku reebi kara madaxweyne waan kaaga digayaa arintaasi ayuu hadalkiisa sii raaciyay jeneraal Tuuryare Tuuryare ayaa sheegay in kalsooni darro weyn ay gashay dadka reer galmudug ee qorqor uu xukumo dadka reer galmudug waxaa gala shaki ah in mas'uuliyadda aad hayso aad u qalanto iyo in aadan u qalmin waxaad maanta haysataa fursad ee kalsoonidaas soo celi ayuu yiri Axmed Cabdi Kaariye waxa uu sheegay in qorqor uu beesha waceysle oo dhan uu ka doortay qof shakhsi ah oo kursi u boobay sida uu hadalku u dhigay carada iyo dhiilada ay bulshadu ama beeshu ku ka qaadayso tallaabada qaaday bal dib u fiiri bal qiimey qofkaas waxa uu ku tarayo iyo xumaanta beeshaasi oo dhan kaaga soo hoyatay madaxweyne ayuu hadalkiisa intaasii daray jeneraalka ayaa cidda uu ka dhashay madaxweyne qorqor waxa uu ku codsaday inay gacanta qabtaan maadaama ay gaarayso ceebta uga soo hoyatay wixii uu geystay dadku waa walaalo galmudug waa la isla leeyahay madaxweynihii haddii uu ku ciyaarayo qaar ka mid ah dadkii galmudug haddii markaasi garashada iyo mas-uuliyaddiisu ay naga qaban weyso hala markaasi helo ehel naga qabta beeshan cid masiirkeeda dhici karto ma jirto ayuu Cabdiraxmaan Tuuryare yiri Tuuryare ayaa sidoo kale sheegay in waxa ay u dagaalamayaan haddii ay yihiin beesha waceysle aysan ahayn kursi laga boobay oo keliya balse ay iska difaacayaan karaamad darro uu sheegay inuu kula kacay madaxweyne Axmed Qorqor ugu dambeyntii jeneraal Tuuryare ayaa golaha wadatashiga qaranka ka codsaday inay ka qayb qaataan amaba ka qabtaan qorqor maadaama maalmaha soo socda ay shirayaan sida ay loo sixi lahaa qaladaadka ka dhacay doorashada dalka haddii aan Tuuryare iyo qorqor iyo markaasi kursiga Yaasiin intaas kaga baxnana maxaa laga yeelayaa kuraastii ay xalaalayeen guddigii uu shalay eryay Roble ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay eryay todoba ka mid ah xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka oo uu ku eedeeyay inay lumiyeen kalsoonidii lagu qabay isla markaana ay kulmiyeen dhinacyada siyaasadda ee kula lamaya doorashada Soomaaliya xubnaha shaqada laga joojiyey oo gaaraya ilaa todoba xubnood ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee arrimaha doorashooyinku Xuseen Maxamed Laki shaqo joojinta xubnahan ayaa timid kadib markii xubnahaasi ay markaasi ka soo muuqdeen warbaahinta haddaba maxaa laga yeeli doonaa go'aamadii kaldanaa ee ay horay u gaareen guddiga Roble wuxuu eray xubnuhu ku eedeeyay inay qalad galeen hase yeeshee ma uusan sheegin waxa laga yeelayo qaladaadkii dhacay iyo haddii dib loo saxiyo haddii kale guddiga xalinta khilaafaadka ayaa horay go'aan uga gaaray kuraas dacwad laga soo gudbiyey oo qaarkood ay sheegeen in habraaci loo maray ay ahayd kuwa saxa sida kursiga hob 67 ee uu ku soo baxay taliyaha ku meelgaarka ah ee hadda nisa xildhibaan Yasiin Fari iyo kursigii uu ku soo baxay ra-iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Guuleed laba kursi oo aan anagu qabanay waxaan u dhacnay habraacyadaas waxaan markaas u arkaynay in cadaaladda kaliya ay labada dhinac xaq siinaysa ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa sheegay inay ahayd inuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble tallaabo ka qaado guddiyada qabtay doorashada boobka ah oo aan kaliya eeda dusha laga saarin guddiga xalinta khilaafaadka guddiga xalinta khilaafaadku waa halka ay wax ku soo dhamaadaan guddiyada kale ee wax soo qaldana ama ay soo musuqmaasuqan ayaa soo gaaraya waxaa in la isweydiiyo mudan sababta kuwii soo qalday tallaabada looga qaadi waayey oo kuwan kulligood loo beegsaday haddiiba waddada wax sixidda loo jeestay Fiqi ayaa sidoo kale isweydiiyey waxa laga sameyn doono kuraastii dacwadda laga soo gudbiyey ee uu ansixiyey guddiga tan kale go'aannadii qaldanaa ee guddigaasi ka soo baxay waxba lagama dhihin haddii qalad iyo eex ay sameeyeen lagu eryay xubnahaas go'aannadii ay soo saareenna waxay ahayd in meesha laga saaraa haddii kale waraaqahan laftooda ayaa markaasi xalaalaynaya wixii guddigu xalaaleeyay ayuu yiri nin kale yiraahdo xildhibaan Maxamed waa Fiqi si walbaba golaha midowga musharixiintu isbeddelkii lagu sameeyay eraxdee guddiga xalinta khilaafaadka wuxuu hordhac u yahay soo celinta kalsoonida shacabka waana in dib loo laabto kalsoonidii guddiga ay horay u gaareen ayay yireen war-saxaafadeed markaasi golaha ka soo baxay geesta kalena hadhac xoogan loo geystay burcad dhanka internetkana u geysteen
أما way la wareegeen maamulka barta taliska ciidanka xogta dalka general adwa yusuf raagi oo uu ku leeyahay facebook sida ay ku warantay wakaaladda qaranka ee zona taliyaha ciidanka xogta dalka ayaa shacabka soomaaliyeed ku wargeliyay in la jabsaday bartiisa uu ku leeyahay facebook taliska xogta dalka soomaaliyeed wuxuu dhamaan bulshada soomaaliyeed la socodsinaya in la jabsaday beejka uu baraha bulshada ku lahaa taliyaha ciidanka xogta dalka soomaaliyeed general adwa yusuf raagi waxaa lagu maxaasado kale lagu yiri talisku wuxuu hadda gacanta ku hayaa sidii dib loogu soo celin lahaa maamulka boga gaarka ah ee taliyaha insha allah marka dib loo soo celiyana dib ayaan idin kaga soo wadaagi doonaa shirkadda facebook ayaa aqoonsatay boga taliska kol hore iyadoo siisay calaamada buluuga ah waxaana sidoo kale diiwaan rasmi ah uu ka haystaa bogaasi shirkadda facebook hadda waxay sidoo kale xalintiisa noqon doontaa in shirkaddu ay dib ugu soo celiso haddii wax ka qabashada markaasi lagu guuleysto guddaanta ayaa kusoo koobayna warbixin wareedkan intaa warbixintan teda kale ku kulmi doono waxaan idin dhaafnaa sida ayaa nabaadiino halkan waa nuxurka.